فرين وعيبين العاصمة لما عند دوينا كل أقن مجال إذا برع ينواحي جدا وحالوه وعيبين يا إن أي كتب دون هذا عافوا كورونا فيروس kulan iyo hagaaban gaabiyay maamulka degmada Barraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wali baalan ku hadlayay sidii loo hortagay lahaa ee cudurka coronavirus oo caalamka si hool iyo usadan ka fadhayay walaalahan oo si wada jir ah ayay ku qayb qaadayeen maamulka degmada Barraawe ciidamada xogga dalka ciidamada nabad ilaalada Amison iyo ururada bulshada ka nool degmadaasi Barraawe fariin caafimaad oo lan gudbiyay bulshada ka nool degmada Barraawe ayaa wali baa qayb ku hayay maamulka degmada dagaatiir ciidamada Amison kuwa xogga dalka iyo bulshada qiimo jeeshal duugan iyo waana wadadeen boorar iyo qorniin fariin caafimaad oo yahay gudbiyeen wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya oo si wada jir ah uga wacyigelinayaan bulshada iyo waana darbe ka dhajiyeen waraaqo fariin wacyigelin ka qoranta gudoomiyaha degmada Barraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed mudane Umar Sheekh Abdi iyo waliba bulshada ka baaqay in ay isku ilaaliyaan waana iyo qaadan talooyin si loo gaashamada cudurka dilaaga ee caalamku u sameeyay winka waldaday damaan mana heer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay shaqooyinkii degmada loo idmaday ayaa ka dhaqan galay waana bilaawday sida ogtiin waxaan hadda maana dhaxtaaganay suuqa dhaxbartamaha boorka oo mana gadaashii ku sugan waxaan maana ku qoran kaliya in umadaan sida cudurka ugu badbaadi lahayn loogu badbaadi lahaa wacyigelin balaarsan maadaama go'aamadeen anagu u yahay in umana cudurkan baasan sida ugu hortagi lahayn walaalaha ama Soomaalida aad ugu mahadsanayeen shaqooyinkan la qabteen oo dujeedaan hadda oo nala socdaan oo nala lugaylayaan waxaa loo baahan yahay in qof kasto meesho ka taxadir kar inuu ka taxadaro ajunga ku amur zakin gaar ahaan maamulka waxaan faacnay waxa ka codsanayna madama isaga oo maamul guud ahaan magaalada u yahay district dc koopan aan goosi ko district in qof kasto soo galay magaalada in isbitaalka uu la soo xariiraan sa u barno cudurkan waa la og yahay ma la baari karo laakiin calaamadaha laga fiirinaa kuna mambo tatu nafaa kufanya marka waa saddex waxyaabood inaan sameeyno anaga ya kwanza midada koowaad safisa mkono tamaa iska maash ya pili tan labaad weka distance qofka waa inuu xil isku jirsataan ya tatu waxa saacad kuwa nyumbani kama tembea kama wewe unaenda kufanya kununua kitu lakini sio kutembea faa swala ni wax kusoo gadanaysa oo maxay tarashini waxa oo tufanya hiyo vitu vitatu maana yake corona virus umeua corona virus wax karaysi waana dishi maamulka degmada Barraawe iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo lan ku gaashamada sidii nasku ilaaliye lahaayay cudurka covid-19 Ibrahim Hassan Ali Ibrahim Talman warbaahinta dawladda Koonfur Galbeed bay dhawaa